hore ee ururka saxafiinta Soomaaliland ee Soolja ee nuwan xilka wareejin doona sakriye Axmed Maxamed iyo agaasimaha fulinta ee ururkaasi Ismaaciil Axmed Ismaaciil ayaa ka warbixiyay dhismo cusub oo casri ah oo loo hirgeliyay ururka saxafiinta Soomaaliland ee Soolja dhismahan oo noqonaya dhismihii koobaad ee uu yeesho ururku tan iyo intii uu jiray isla markaasina ay hirgeliyeen boorkii ama guddidii uu hoggaaminayay gudoomiyihii hore ee ururka saxafiinta Soomaaliland ee Soolja Sakriye Axmed Maxamed waxaanay mas'uuliyiintani ay ka warrameen dhismahan iyo sidoo kale maraxilkii uu soo maray iyo doorka iyo kaalinta uu ka qaadan doono shaqada ururka saxafiinta Soomaaliland ee Soolja iyo guud ahaan bahda saxafada oo loogu adeegi doono dhismahan iyagoo oo sidoo kale shaaciyay waqtiga iyo xilliga la furi doono dhismahaasi waa ka Sakriye Axmed Maxamed gudoomiyihii hore ee ururka saxafiinta Soomaaliland ee Soolja iyo sidoo kale agaasimaha fulinta ee ururkaasi Ismaaciil Axmed Ismaaciil oo amuraasi ka hadlaya 22 sano ayaa laga joogaa markii ururkan la aasaasay ururka Soolja oo sanadkii 2003 la aasaasay illa maalintii la aasaasay ururka waxa dhibaato ka haysta macaqabad ay ka haystay sidii uu u heli lahaa xafiis rasmi ah oo uu ururku leeyahay waxa dhibaato ku ahayd guri kira ah oo uu 20 sano ururkaasi ku jiray oo runtiina caqabadaha koowaad ee ururku wajahay ahayd ilaahay mahadii ilaahay waxa uu nagu guuleeyay in aanu dhisma uu ururku leeyahay aanu ku guuleysano oo ururku markii uu horeysay u yeesho xafiis uu leeyahay oo uu ku shaqeeyo taasina waxay ku timid baahida muddada dheer soo jirtay iyo in ilaahay la garasiiyey in aanu noqono ciddii ku guuleysanaysay hogaamadii kala dambeeyey ee soo maray oo midba uu meel ka eegay baahida annagana ilaahay waxaan ugu simoon karnay in aanu ku guuleysano in ururkaasi helo xafiis dhidibadana aanu u taagno baahiyihii ikrada iyo dhibaatada dhaqaale ka haysteena uu ka saaro xafiiskaas marka waxaan bahda saxaafadda aan ku hambalyaynayaa xafiiskaasi cusub ee ururku yeeshay oo runtii maanta laga bilaabo ururkaasi aanu ka warwareynin wax dhibaata macaqabado dhisme iyo kale oo aan xafiisku lahayn oo dhibaato kasoo gaarayso hadda waa in halka hore looga sii abaqaado oo ay hawsha sii socoto waxaan runtii hawsha aan ku mahad uga celinayaa marka koowaad ilaahay subxaana watacaala oo na garansiiyey inaanu hawshaasi gudano noola suurtageliyey waxaan u mahad celinayaa oo kale xafiiska Soolja shaqaalaha oo ugu horeeya agaasimaha Ismaaciil Axmed Ismaaciil iyo howlwadanada kale ee muddadii dheer kasoo howlgeliyey la soo daala dhacayay shaqada xafiiska ee soo waday oo aan runtii leeyahay maanta hambalyo waxa aad soo gasheen xafiis ardaydkiin waxaad yeelatay xafiis ardaydkiin shaqadiini iyo tacabkiini dheeraana maanta milihiisii wadaysaan waxa kaloo mahad celinayaa boorkii aan anugu ka tirsanay gudoomiyaha u ahaa oo runtii iyagana muddo dheer aan soo wada shaqeynay ilaahayna waxa uu suurtageliyey in aanu noqono boorkii ay u suurto gasho in uu dhismahaasi u dhiso waxaan halkan uga sheegayaa bulshada iyo saxaafadda maanta leh dhismahaas in 14 bisha koowaad oo ku beegan maalinta axada ee lagu soo socota dhismaha ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja xadhigga laga jarayo xaflad ballaaran oo xadhigga laga jarayana loo samayn doono marka in aynu sidaa u ogaano in xafiiskeeni xadhigga laga jarayo maalinta axada ee taariikhdu tahay 14 bisha koowaad sanadka 2024 sidaasna aynu ku wada ogsoonaano waanan uga mahad celinayaa runtii cid kasta oo hawsha soo dhaweysay markii ay aragtay iyo markii ay maqashayba oo baahida aynu qabnay sheegtay waxaan leeyahay waxa weeyaan waxaan anagu leeyahayna maaha wax agaasimku leeyahayna maaha wax boorku leeyahayna maaha maanta waa hanti ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja iyo qof kasta oo xubin ka ahiba uu leeyahay aad iyo aad u mahadsantahay waxaa farxad noo ah in ururku maanta uu yeesho xarun u gaar ah ama dhismo u gaar ah oo isagu dhistay iyada oo aan sii jirin cid ka caawisay haba yaraatee waa guushii ugu weyneyd ee tan iyo aasaaskii ururku u gaaray 2003 20 sanadood kadib waxaan bogaadinayaa gudoomiyihii hore ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja Sakriye Axmed Maxamed oo runtii muujiyay hawlkarnimo iyo ka go'naansho isaga oo aqbalay in istaraatiijiyadda iyo qorshihii aan ka lahayn ururkan inuu sideeda u fuliyo waxaa kaloo bogaadinayaa
hoggaankii hore ee ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Socha iyo dhammaan shaqaalaweynaha ururka oo iyaguna u guntaday in qorshayaasha ururka aan dhisay inay sideedu u fuliyaan ahaana waxqabadyada ugu waaweynaa ee ururku gaaray muddadii uu jiray. Runtii waa guul u soo hoyatay dhammaan wariyayaasha Soomaaliland gobol kastay joogaan iyo warbaahinta dalka oo dhan. Waxay tani muujinaysaa qaangaarnimada iyo ka go'naanshiyaha ururku hoggaankiisa iyo maamulkiisa ugu sarreeya iyo shaqaalihiisuba inay heegan u yihiin ama ay u diyaarsan yihiin in ururku meesha ugu sarreysa u gaadho. Waa farxad aan la wadaagayna dhammaan warbaahinta Soomaaliland, tu dowliya iyo tu madax banaanba ha noqoto. Waxaan leenahay guushani waa guul taariikhiya, waa guul 20-kii sanadood ee lasoo dhaafay maanta.